magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu si rasmi ah uga furmo wadahadalladii u dhaxeeyay jabhada wadaniga xoreynta ogaadiiniya iyo dawladda Ethiopia. Mas'uuliyiinka kala socota labada dhinac ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Wadahadalka maanta ka furmaya magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ayaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal ah, sida uu sheegay afhayeenka jabhada wadaniga xoreynta ogaadiiniya mudane Cabdulqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmooge. Kulanku waa wadahadalka wareegii labaad weeye. Wareeggii hore waa kii bil ka hor ahaa, arrima guud oo mabaadi'a laga wada hadlay iyo habkii loo wada hadli lahaa. Farsamada wadahadalka taasu baa la isku afgaranayay. Haddana wadahadalkii baa la gudageli doonaa maanta ilaa berita insha allah. Cadaani, waxaa jira warar sheegaya in dowladda Ethiopia idinku aad heshiis ka gaarteen arrimo dhowr ah, marka maxaad inagu sheegi kartaa arrimahaasi? Waxa ugu badan waa habka wadahadalka iyo waxa laga wada hadlay. Waxaa ka mid ah ay ka talinta, waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha, waxaa ka mid ah arrimaha amniga, waxaa ka mid ah xulahada Soomaalida iyo Ethiopia u dhexaysa, kuwaasaa si guud laysaga afgartay. Marka hadda faahfaahintooda heshiisyada dhanka siyaasadda ee sida gaarka ah ayaad uga heshiiseen idinkii dowladda Ethiopia, iyagu maxaa ka mid ah? Weli si gaara loogama gaarin. Waxaa loo gaaray matalan, waxaan xusi karaa in RNF iyo dowladda Ethiopia isku afgarteen in ujeedadii iyo barnaamijka siyaasiga ahaa iyo hadafkii RNF ay si nabadgeliya iyadoon waxba ka bedelo sii wadan karta. Waxyaabaha ilaa iminka idinka iyo dowladda Ethiopia aad ka wada hadasheen qayb ma ka tahay inaad qayb ka noqotaan hanaanka siyaasadeed ee dowlad deegaanka? Soomaali ahaan waa ka mid wey dadka Soomaalidaan u doodayna annaga ururka RNF un maaha, dadka Soomaalidaan u doodayna. Marka dadka Soomaalida ee qaab dhismeedkiisa dowladdiisa goboleed iyo taguud saamayntu ku leeyahay waa laga hadlay. Kooxii la midka ahaa RLF ee ka soo horjeeda dowladda Ethiopia waxaan dhawaan maqalnay in loo magacaabay xilal kala duwan oo gudaha Ethiopia, marka idinku midaas mid lamid ah ma filaysaan? Suuragal weeye, mar hadday RLF qabad qaadatay dad RLF ka mid ahaan jiray awoode way ka noqon karaan meel kale. Dowlad goboleedkuna dood kama qabto, dowladda federaalku inay ka qabto ma jiro, laakiin ma qabo. Laakiin waxaa jira RLF dadka Soomaalida habkay wax u dhisanayaan, dadka Soomaalida saamiga ku yeelanaya, dadka Soomaalida nabadgelyadooda, ciidankooda, ciidamada dhex joogaya. Arrimahaasaa laga hadlayaa afraad ahaan ama ashqaas ahaan RLF loogama hadlayo bidaad.